waxaad ku tidhaahdaa ummadda aadam, dadkan sheeganaya in ay jecel yihiin ilaahay, qof walbaaba aan laga xigsan karin ee dhahaya allaan jecelnahay, ilaahay waa jecelnahay, waa allihiina abuuray, dadkan la kala saari la'yahay ka ilaahay jecel ii kan kale. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad ilaahay jeceshihiin, calaamadaa jira, imtixaan baa jira. Fattabicuunii, waa in laga helaa alitibaac waliqtidaau birasuul sal allahu calayhi wasalam. Ma lagaa helaa adi? Ma lagaa helaa? Rasuulka mu ku dayataa? Rasuulka ma raacdaa? Waa calaamadda ugu horeysay, ugu weyn weeyaan. Gabadhaada ma jeceshahay ilaahay? Haddaad ilaahay jeceshahay oo jacaylkaagu dhab yahay, ha lagaa helo itibaac inaad raacdid rasuulkaaga. Ma raacdaa rasuulkaaga? Ma raacdaa oo dhar xirashadaada rasuulka ma ku raacdaa? Meesha timahaagu waa qaawan yihiin. Haddii timahaagu qaawan yihiin, waxaan ku leeyahay ma aadan raacin rasuulka. Calaamaddii waa lagaa waayey, imtixaankiina waa ku dhacday. Hadday gabadhu jiinis xiran tahay, waa laga waayey. Ma raacsan oo aad leedahay ilaahay baan jeclahay, ilaahay ma jeclid? Wallaahi ilaahay inaadan jeclayn. Hay odaga sidoo kale haddii xilkii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay uu dayacay oo uu leeyahay ilaahay baan jeclahay, waxaan ku leeyahay ilaahay ma jeclid? Salaadda haddii dhallinyaradu ka tegayaan oo aad ka tegaysid salaadda, aad leedahay ilaahay baan jeclahay, waxaan ku leeyahay ilaahay ma jeclid? Ilaahay ma jeclid? Wiilka hadduu sigaar cabayo, qaad cunayo, daroogo isticmaalayo, maandooriye qaadanayo oo uu leeyahay ilaahay baan jeclahay, marka loo sheego uu oynayo, waxaan leeyahay ilaahay ma jeclid? maxaa wacay sifooyinkii waa lagaa waayey. qul in kuntum tuxibuuna allaha, ilaahay baa dhahaya, rasuulkiisu usoo marinaya sala allahu calayhi wasalam, u sheeg ummadda nebi maxamed, u sheeg, u sheeg khaasatan ummadda soomaaliyeed, u sheeg ceeble iyo caasho, cawrole iyo cadday, maryan iyo u sheeg maaragtaaye ubax, u sheeg, u sheeg moxamed iyo faarax, nuur iyo cali, cabdullaahi cabdiraxmaan, u sheeg, u sheeg intaan i hor fadhid ah adigoo ilaahay kula hadlaya sow ma ogid. haddii aad ilaahay jeceshihiin, rasuulku wuxuu idin leeyahay, ilaahay wuxuu leeyahay rasuula, waxaad ku tidhaahdaa isoo raaca anig, waa kuma kan la raacaya? Waa muxamed ibni cabdillaahi ibni cabdilmutalib ibni haashim ibni cabdilmunaaf sala allahu calayhi wasalam. Ma ku salaysa rasuulka? Isoo raaca. Waa in layska helaa raacid oo rasuulka la raacaa. See loo raacaya oo loogu dayanayaa? Waxaa loogu dayanayaa waa in marka hore rasuulka aad fiiridiisii barataa oo aad jeclaataa. Jiifkaaga waa inuu noqdaa jiifkii rasuulka. Allah, gacantu waxay qabanaysa uu noqdaa islaami. Muxammadi waa inuu noqdaa wixii iyo hawsha siduu rasuulku u qaban jiray. Hadalkaaga waa inuu noqdaa hadal tayib ah. man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. hadalkaaga ma wanaagsan yahay? walaalkaa hadal fiican ma ku dhahdaa? asxaabtaada hadallada ma u wanaajisaa? hooyaday aabbaha ma u naxariisataa? deriskaaga hadal wanaagsan ma dhahdaa? adugu hadal wanaagsan ma isku dhahdaa? marka iyada ah rasuulka waad raacday, waad rumaysay, ilaahayna waad jeceshahay, waa kaaga markhaati kacaaya. laakiin haddii kale maya, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay waquuluu linnaasi xusnan. ilaahay haddaad jeceshahay, rasuulkaaga waa inaad raacdaa oo uu ku deysho uu kuu noqdaa. teeda kale gabadhaadan xiranaysa sugaalka ee ragga iska dhigaysa, timaha gaabsatay, afka gududsatay, sida dawaca dhiig soo cabtay, gabadhaadan haddaad leedahay ilaahay baan jeclahay, ilaahay ma jeclid? maxaa wacay rasuulkeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dadka ugu horreeya, saddexda ugu horreysa ee cadaabka la geynayo waa maxay? waa gabadha isnimaysa oo ragga iska dhigta iyo ninka iska dhiga. waa maxay? haween iska dhiga, timaha tidca, dhegaha durta, silsilad xirta, codka yareeya, isjajabiya, sida haweenka iska yeela. waa dadka ku qanci waaya abuurkii ilaahay, khaasatan gabadhan saraawiisha xiranaysa, timaha gaabsan, ragga dhex ordaysa, aan iska soo ceynin, ikhtilaadka badan, codka waaweyn, murqaha leh, aadan kala garanaynin hadday sii jeedooma rag baa mise waa dumar. ilaahay jeceylkiisi aan laga been sheegin, ilaahay been looma sheegi karo, ogsoontihiin? allah yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur,
wuxuu ogsoon yahay isha khaa'imada ah, daalimada ah, ee sheegashada badan. Ilaahay baan jecelnahay, ilaahay waa rabnaa, rasuulka waa ku dayanaa, diinteenna oo haddana beenta ah, isha ilaahay waa garanayaa, wuu ogsoon yahay. wamaa tukhfi suduur, iyo wax laabyaalka ku jiro kaagaa surwaalka uu ka dhacdhacayo, barida qaawan ee cawradii adkayd asturila surwaalka u dhacayo, halkii gaabi la yiri, halkii astur la yiri qaawiyey, halkii gaabi la yirina hadda dhulka uu xaarayo oo surwaalkii gadaal ka dhammaaday, qashinkii magaalada oo dhan ururinaya isbisiinigii oo kale. ilaahay ma jeceshahay bay kulata, ilaahay ma jeceshahay? Sidaas u ahaa rasuulkeena itibaacin lagaa helo weeyaan, gidigeen nafsadayda iyo nafsadiinuba waxaan kula dardaarmayaa inna laga helo maxay itibaacina laga helo, in aan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aan ku dayano oo aan raacno. Laakiin haddii ilaahay waxaad ku tirahdaa ummadaada, haddaad ilaahay jeceshihiin rasuulka isoo raaca, raacida rasuulka maxaa laga helayaa? fattabicuunii yuxbibkum allah, markaasaa si dhab ah ilaahay uu idin jeclaanaya, ilaahay baana jeclaanaya. Laakiin ilaahay hadduuna jeclaada, jeceylka ilaahay uuna jeclaanayo, mirihiisu waa maxay? maxaa laga helayaa haddii ilaahay idmo? xalaqadeena xigta ayaan intaas oo dhan ku sheegaynaa. astawdicukum allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.